بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدحوينها الجمهورية الفدرالية الصومالية مدنا محمد عبد الله فرماجو دمان مرتي شرفتا كسو قيب قشي حفلة دان يا دمان الدولة ده دوينها الصومالية يا مدحنا الصومالية دمان تود وحن لها مركلة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كجدال سيدا هل كان لوجو وذا دواجي ما أنت مارين آدي آد وين أو تاريخ الصومالية ملك أو وين كجلي سواية dad ki igoo horeeyodan ayaa ka hadlay waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu hambalyeeyo madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo oo aan waliba u duceyno ilaahay inuu xilka la garab galo waxaan sidoo kale aan aad iyo aad ku darayaa codkayga soomaalidu dimuqraadiyintii ugu horeeyay afrika in ay ka mid yihiin oo ay yihiin dad ilaa bilowgiiba ilaa iyo duruufuhu ma marka qaarkood u diidaan mooyaane markay fursad helaan in ay dhaqan ahaan dad dimuqraadi ah oo jecel in talada dalka iyo dadku mar walba ay ogolaanshiyaha iyo rabitaanka shacbiga codkooda la aqbalo inay yihiin. Aad baa dad badan oo madaxdii halkan ka hadashay ay arinta aniga iigu bogaadisay, laakiin waxaan rabaa ma ihi aniga ninki soo bilaabay, walaalkay Sheikh Sharif ayaa iga horeeyey oo sidaan oo kale 2012kii si degan oo macno weyn uu ku jiro oo sharaf ku jirta xilka iigu wareejiyey. aniguna maanta sidoo kale ayaan aad ugu faraxsanahay in walaalkay maxamed cabdullaahi farmaajo uu joogo oo aan sidaasoo kale xilkii ugu wareejiyo salaanka gadaal iyo muxuu ahaay intaa waxaan rabaa maanta maalintaas weyn oo taariikhda dadka soomaaliyeed dhammaantood waa wax ay ku faani karaan. Soomaalidu meel kastoo ay joogto maanta waa maalin ay ku faanayso oo dhammaan dadka soomaaliyeedna taariikhdooda sida halkanba looga wada qiray loogana sheegay. waxaan leeyahay taariikhdaas iyo dhaqanka sidaas Soomaaliya ha sii socdo hana waaran leeyahay. dadka Soomaaliyeed codkooda iyo taladooda mar walba waa midka ugu mudan in la ixtiraamo oo la qadariyo. haddii aan la yiraah sidaas ayayna noqon doontaa. Soomaaliya maanta meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay dhammaan hambal iyo dadka Soomaaliyeed raalli ahaanshaha alle ka sukow waxa maanta meeshaan ka dhacayaahay waa wax ay dadka Soomaaliyeed dhammaantood ay ku lahaayeen, qayb ka qaateen, u soo dadaaleen, raalli ka noqdeen. waxa maanta halkan ka dhacay waa wadajir, hawl loo soo wada qabtay. sidoo kale maanta waxaan idinkula dardaarmayaa in si buuxda oo gabasho iyo kala har aan lahayn loo garab istaago madaxweynaha cusub in uu xilkiisa ku guuleysto iyo xukuumadda cusub ee dalka dhowaan loo dhisi doono haddii aan la yiraahdo. walaalayaal, waaye aragnimadu waxay na tusee Soomaaliyada cusub ee aan hiigsanayno, ee aan maanta ku taagannahay waddadii aan hiigsigaas quruxda badanan hiigsanayna aan ku gaari lahayn meel ugama bannaana cambaarayn, mucaaradad, aflagaado madaxda iyo hay-adaha dowladda la afdee. taas beddelkeedii dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay madaxda ha la taageero, ha la waaniyo, hana loo duceeyo in Ilaahay xilka uu la garab galo. walaalayaal, Soomaaliya qof waa ka weyn tahay, qof aad neceb tahay ama aad dhibsanaysa awgeed Soomaaliya sumcaddeeda iyo wejigeeda waxa ugu dhimin. dowlad dhisidda Soomaaliya maanta waxay ugu baahi badan tahay waa muuqaal qurxoon in loo muujiyo dalka Soomaaliya, laga muujiyo muuqaal qurxoon iyo in laga shaqeeyo xasilooni iyo degganaansho siyaasadeed dalka inay ka jirto, la yareeyo ama la joojiyo isqabqabsiga iyo iska hor imaadka. Soomaaliya waxba kuma soo kordhinayso mucaaradada iyo isqabqabsiga. taas markaan leeyahay waxaa ii weylisa marne dadka Soomaaliyeed kula talin maayo inay wax qalloocan iyo wax qaldan raalli ka noqdaan, laakiin wixii naga qaldan hay-adaha dowladnimada dhexdooda waa inaan ku saxnaa, ee bannaankooda inaan ku raadina saxid ma ahan. taariikhdii waaye aragnimada Soomaaliya waddadii aan soo marnay waxay na tusay isku day kasta iyo wax kasta oo xeendaabka dowladnimada bannaankiisa lagu sameeyahay in aanay hirgelaynin. haddii marka hore ay u muuqdaan xataa inay hirgelayaan ma waarayaan,
لكن وح كستو حين دابك الدولدني ماذا دحذي إذا لغوصا ما ياهي مروال ويواريان وانا أقل وانا دقن قليان ديبودوسك الدولدني ماذا صوماليا يدب سوكا بشادة دلك قودهان وحقيقة ربعه أو مانتا أن لهور استاغي كرين هورينا أسعطي مانتا وحبنا ما تريسو هبلا إيله إيكو هبلا إيله يدل هبلا إيلها دباتدان وحبنا ما تريسو وحكستو أو دلكان كدعا وناقيسة يحمانتي سبا دتك الصوماليات أيا إسكاله وإنان وناقيسة مروال بإنان لهان أنكشقين هدي أليران وحكدعا يدل كينا وادد كينا وحا أي سمايين وحي هورو أصور دعاين مسؤوليات دي دوائنان قادنا وحا وناقا إمان تسعدنا وصوب الله دي مرهورنا وإنان كنا لنا وأن كفانا دمانتين سيداس دردد عالمك أنغو كاشنين أنغو إسكاشنين سوماليا وإن إسكت شتاء وآي هورو أصعطا تجربة دا وحينا تسيسا وددي أن سومرني بربرك الدولد لماذا كسكو عالمك الدولد نومر لسكارو وعلى سوت جابيي وصورت قلي ويدي دولد دسيدين إيا دولد وناكسن إيا دولد حوغن إيا دلكين وبرارك غارو وحا مسؤولي ديس دوش إيكا سارنتهي دادك سوماليات إيا دولد دودو وانا إنان أود استاقنا أرنتاس أنغو كاشنين دبعن عالمك أو أن كمدنهي هذا ما أنغو كفا إذي سنة مناسبة دن وين إمانتا وحان أوم هاد علين يا دمان مدحدي سوماليات إلى الصوشق يسمى مددي أفرت السنة أهيد أن حلك الدلك هايي سيدو كلا وحان أم هاد علين يا دمان مدحدي أن ورا لها يا صاحب بدا أهين سوماليا سو قرب استاغنا مددي لباتدو سوماليا أي كجر تودن وحانا هلكان أوع عدسانا يا مركلة إني سي قرب تاغنا دان سوماليا يا مدحد عصب أمان تتمدي سيد دلكين وهدي اللي يرادو أو هورو أغو سي سعودو مدحوين سوماليا أغو قب سومي لابو دمايستيركا وحي قبيكا أه إيوه سدح أنكيدة رجع عصب أو لغو دول لسو وحي نوقب سومي انتا كدب وحان لايا هاي سوماليا هنوالاتو سوماليا هميدودو سوماليا الدولة نماذا إذا هحو قيستو إذن كنا نوالاتا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Thank you.